كلنا معك وحال وفعلنا أما خصوصا بندقينا وحياره كصوب حي أما دراسته للدرس أو قبول إكاها يعني جامعة الصومال اللان كدرس قبل كست الصومال اللان تصل إلى عاوية لح إيريو أو رسيجيو أي قد تدقالها أما قد تدفر صمو هير قرار أي إكاها يعني ودك أنا معلتيس وهي بضنتها أنت لك تهين الموضوع ولا أركي دو واركي لكن مرة با أنت مستعماركي أنت كده بيسي مرة ما هاي نو هلقا وح كتيرة أنت هاي لك مرة من ده نبا هنا هاي وح نرد لك كم ده حوية أنت عتل له هلا سهمنا لسمية عتل له هلا سهمنا لسمية لبلا مرة كم هلا أو علمي سان أيه ogaa karna waxa ay noqaysaa inta uu leeg yahay iyo seen loo soo baxay kareyno taana laba sano baan wadnaa wixii wasaaradda iyo dawladdu qaban kartay budget ka laga maal gelin karana waan wadnaa wixii kale aan cid ajnabi yalla ka shan karana waan wadnaa Taiwan baa ugu horeysa oo nuu heshiis kula jirnaa imika in ay nagala shaqeeyaan macdanta amba saamiteeda haato amba haato laboratoryasha laga shaqeeyo wixii ay noo heli karaan marka halkaan rajo badan baan ka qabaa Report kan ay maanta joogno ee lagu soo bandhigayo 2020 project ee loo qorsheeyay in sanadkan la hirgeliyo ee hirgeliyaan wasaaradaha kala duwan ee qaranka hadii aan yar eegno 2020 project 2046 kamidii waa soft infrastructure projects ta macnaheedu waxa weeyaan waxaan lacag badan nooga baahnaa inay wasaaradahan qabsan karno amba waa policy ba capacity development amba waa training amba waa agreement oo waxaan kos badan nooga baahnaa ka wasaaradahan waliba ay noogu jiray qorshayaasheenna sanadka walaba 2046 kamid ah halka ay marka boqolley loo bedelo waa 88.5% of total projects waxay noqonayaan waa soft skills amba soft infrastructure projects oo I know oo ay qabsan karno iyo nabo kos badan baahnaa marka maanta waxay noo farxada inaynu report kii launch kareyno siduu dhaqangal u noqdo oo shirkii sanadkii dhowaato shirka xiga ee sanadka qabanana xogaha iyo runtii outcome-kii ka soo baxay shirka waxqabadkiisa shirka dambe loo arko markaasi xukuumaddu waxay fulinayso iyo bulshada dareenkoodii iyo baahiyihii ka soo baxay si markaa goobjoog looga wada ahaado ayuu runtii shirkeena daaran yahay maadaama adiga publishinkaagu kooban yahay dadkii ama marketki aad wax geynaysa markaa kugula tartamo haddii aad wax soo saaray oo wax soo saarkaagu qiimadu ku aanu u yahay wax dibad ka keentay waxaad dib u dhoofisaa ee suuqa waad ka baxsan haddaad suuqii ka baxdana ee dhaqaalihii dalku dhamaa hoos buu dhacayaa waxaan ku soo ururin lahaa inaan xoogga saarno khayraadkeenna inaan la soo baxno khayraadkeenna inaynu dal yeelno xoolaha inaynu ganacsigana u bedelno warshadayn si loo abuuro shaqaale dhaqaale shaqaale iyo dhaqaale labadaba sidii hore loo sheegay waa shirkii madasha dhaqaalaha Soomaaliland ama Soomaaliland Economic Forum oo laba sano oo hore la qabtay shirkeedii sanadlaha September 2022 iyo October 2023 waxa loo qabanayay intaa ay wasaaradda maaliyaddu ay ugu hoggaaminaysay in kobcinta dhaqaalaheeda aynu maskax iyo muruq waxaynu haysano aynu isugu geynayo curinteena iyo inaynu mar walba ogaano halkaynu marayno dhaqaalaha iyo dhammaan wadaagayaasha kale ama sectoriska kale ee horumarinta waxa haga qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliland oo kii saddexaad maraya ka in la helo dhaqaale sal ballaadhan waa number 1 talabaad waxa weeyaan in la helo dhaqaale casriyeysan labadaas uu ku dul wareegayay doodaheenu si ay u noqdaan kuwa midh dhal ah waxaynu u kala qaybinay sectoris lix sector sektorka dhaqaale sal ballaadhan waxa hoos imanayay laba mowduuc oo muhiim ah mowduuca koowaad waa sugnaanshiyaha cuntada waxa la yiraahdaa food security ga
waxaa la cunay ee halkaa la marinayo inay noqdaan kuwa sugan waa koow labo wax soo saarka waddanka oo ay xoogga saareen dhinaca macdanta iyo waxa dhulkeena ku jira iyadana in laga shaqeeyo laga hadlo mushkiladaha hareereysan la soo laga doodo ayay ku saabsanayd shirki dhaqaalaha ee dhamaaday ee 2023 waxa uu ku saabsanaa sidii dhaqaalaha kala duwan dalkeena soo gala loo kala duwi lahaa ama loo badin lahaa ama loo sameyn lahaa economic diversification si marka dhaqaalaha loo kobciyo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxay mas'uul ka tahay dhowr sektor oo waaweyn waxa ugu horeeya ganacsiga wasaaraddu waxay runtii ka shaqeysaa sidii ganacsiga loo fududeyn lahaa oo ganacsigu bulshadeenu iyo ganacsateenu siday u ganacsan lahaayeen loo fududeyn lahaa waxay waxaan ku shaqeyna waxaa ka mid ahaa aymanka inoo gabagaboobay in la fududeeyo nidaamka ruqsad siinta ganacsatada kala duwan ee dalkeena soo gelaya si ay u ganacsadaan marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa qof cid kasta oo ka soo shaqeysay oo qayb ka ahay hirgelinta forumkan oo runtii aad iyo aad loogu lafaguray dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha sidii kor loogu qaadi lahaa soona bandhigay caqabadaha iyo xalalka caqabadaha lagu xalin karo kana soo saaray qorshe lagu fulinayo mashaariic lagu horumarinayo korna lagu qaadayo dhaqaalaha waddanka donationka dhaqaalaha wax walba waxa loo frame gareeyaa green marka green aspectka in green trade component la yidhaahdo ayaa noogu jira oo corridorka sidee loo garayn karaa sidee datadeenna faraha badan leh green data loo abuuri karaa iyo wixii lamid ah ta u dambeysa oo markaa ah iyaduna in inclusive trade la sameeyo oo iminka suuqyo waaweyn baa noo soo dhammaaday suuqa aan ugu talagalay weliba dumarka oo keliyaata suuq weyn ay dumarku ku ganacsanayaan oo fishariga loogu talagalay suuqyo kale oo aan iyagana soo dhammaynay ayaa jira oo dhinacan wajaala iyo etoobiya qarka shisha runtii marka la eego dhaqaale wuxuu u baahan yahay saddex dheri midna waxa weeyaan public private iyo maxay lahay toy development partners oo ah hay-adihii runtii marka la eego xaqiiqada ee waddankan halka uu ka yimi waxaan odhan karaynaa wuxuu ahaa dariga saddexaad ee hay-adaha runtii maxaa la yidhahdaa xaabadii lagu bilaabay laakiin maanta alxamdulilaah ilaahay baa mahad iska leh inaynu haysano dhadhaaradii kale ee maxay lahay toy dariga lagu karinayay dhaqaalaha waxay eegayaan ka shaqeeyaan meelaha ganacsatadu ay ama u aragto inaanay dhaqaal ahaan qiimo lahayn ama maxay tahay aanay gaari karin farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno madashan lagu daah furay arrimihii ka soo baxay madasheedii ugu dambeysay dhaqaalaha dalka run ahaantii dalkeennu waxyaalaha ugu waaweyn ee hortaaga waxaa ka mid ah horumarkiisa kobciisa dhaqaalaha ayaa tiirka ugu weyn ah in bulsha ahaan dal ahaan dowlad ahaan iyo aqoon dadkii aqoonta lahaa intay isku yimaadaan inay maskaxdooda tuujiyaan oo ay ka fikiraan sidii dalkan dhaqaalihiisa kor loogu qaadi lahaa waa arrin aan bogaadinayo waa arrin u baahan in la baromoodgareeyo oo la dhiirigeliyo waa arrin ay u baahannahay inay soo noqnoqoto